i dhaw ka soo baxay dowlada federaalkee soomaaliya oo ku saabsan inay ku biiri doonaan hay-adda qaramada madoobay u qaabilsan hubka nucliyarka iyo sidoo kale tabarta nucliyeerk ee international atomic energy agency ee i a e a ayaan waxa dabakal ku sameynay sababta ugu weyn ee dowlada federaalk ee soomaaliyeed ay ugu tiraabtay maragkan inay ku biiri doonto hanaanka hay-adaasi ay maamulsha loo yaqaano i a e a مركو ورسا تاو ديال كسر كنا ورا وراين او حيسا قارا ما انتا يا شايكا دي مركا اي سانداتك سوماليات آد او فهمين او كبترول كي كسو ياري وسير كا بطرول كا يتبارتي دالك سوماليا كترابي ان دالك سوماليا او كو بيري دونو. hamarkahresa ayna firino a e a waa maxay e hay-adan waa hay-ada maamusha ee caalamka sheegta inay ka shaqeynayso wanaajinta bedqabka nuliyr iyo sidoo kale kafaaideysigiisa iyo inay ka hortagto in wadamada iyo qaramadu ay u hogaansamaa islamarka ay yeesaan bam dinachay-adan waxaa lagu sameeyey dalka maraykanka islamarkaana ujeedka ugu weyn ee asaaskeedu wuxuu ahaa in ay wadamada haysto hubka nuliyerka ah ee gebi ahaanba dowlada maraan ase gacanta ku na socot iyo ujeedka ugu weyn elabaad ooahgebikahortagto inwadamada kal caamk aygacaagasoubayanwaa ka e mid kami roawaaeeqaramaa midoloo samaystay waana hayadii burburisa dalka cirq kadib mar ku eedysay hayadaas madaxoodii iyo baaahoodi kaaska e loo yaqaanay hann i kaasbritankusameycirhaubnlynalatthiay

aaabihii asaasihii hubka nucliyerka ee wadanka bakistan oo noqday ninka keliya ee wadamada hubka nucliyerka haysta u aasaasay ee la saaray cunaqabateynta sidoo kale sida foosha xun loola dhaqmay kadib markii ay isla hayadan ay ku eedeysay mster khan in uu ka dameeyey gudbin xog ku saabsan hubka nucleerkah oo u kala diray wadamada libia wadanka

وسيرك باترول كي يمعدن تي دولة فترالك صوماليا وحاول شاق ان دولة صوماليا يكون بيريسو حياتها سعالمية وحاول داتك او قدقه انها يتعمد وحقها برضه مدام امضى الصوماليين اسان اعضوا اقوان وحاول يجري

sidoo kalena kuma hanweynamatagu yesomaqoriga k aycunabatnbilkhoramaashadabariooioonwemar cumar maadama uu kamid yaa kooxda madaxweyne xasan she maxamuud qaraabada dhow iyo cilaaadka laleh islamarkaana ushaqeeya una soo ururiya dhaqaalaha aadka u xoogan meeshan waxa ku jira miisaaniyad kale oo dhaqaale oo dhinaca uraniumk iyo ciida loo yaqaano tamuhimka ah ee soomaalialadoonayqaab loogato يقابلوا قبلوا إيبيو هاي يدني وحيث قلية سا, سا وانا وحي أو سا يفسق أرنتاسي وأنا ماشاء الله صعدة صراحة هاي يدني سوالي وحيك عوكرة أو كريه شخصيات كدن يأني عيد السوامية يراني يمك أي إيبيان إنه

كوكالا قيب سدن قيرينك حدرتو دولة دا صوماليا وحيو اكتا ان مركي لحراشي وحكستا in ay muuqato in gebi ahaanba ay sii socdaan arimo waaweyn oo wax walba oo dalka lagu gadanayo haddii aan la dhaafin xabaala sidoo kalena la sameeyey heshiisyo aan cidna loosoo bandhigin sida khayraadka loo qeybsanayo dalka turkiga lala galay lacagtii laga qaaday ee loo yaqaana xaquqalinkana meel ay jaaniya cirib dhigtay adiga iyo aniga iyo xataa qaar badan oo golaha wasiirada ku jira iyo ra-isul wasaaraha laftiisu aysan ogeyn ogoobay tanina waa mid kamida talaabooyin waaweyn oo la doonayo dalka in lagu xaraasho

xgaasandareeraa ka helaan marka ay fududeeyaan inay soomaaliya biic geysan karto uran meked dad badan oo soomaaliyeed oo ka shaqeynaya howlgallo kala duwan ayaa aaminsanaa in howlgaladii kala dameeyay ciidamada shesheeye ee wadanka soomaaliya ku galeen gaar ahaan gobollo ka mida kuwa dhexe ee dalkeena ay ka urursadeen jawaano iyo weliba wax loogu yeedhay kiintaanlo aada iyo aada u badan iyo tanan badan oo tirabeela oo berrigeena lagaga gatay ciida aada u badana lagaga qaatay